dhawaada warka duhurnimo caalam sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saarko meel ka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo arbaca qodobo xasaasi inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah beesha xabar gidir oo taageero xooggan siisa mid ka mid ahay musharaxiinta madaxweynaha dalka ee doorashada soo socotay isla markaasina waa musharax cabdiraxmaan cabdishakuur warsame waxaa shalay magaalada muqdisho lagu qabtay kulan weyn oo beesha xabar gidir ay ku taageeraysay musharaxnimada hogaamiyaha xisbiga wadajir musharax cabdiraxmaan cabdishakuur warsame isla markaasina gebi ahaanba beesha xabar gidir ay taageero xooggan siisay musharaxaasi cabdiraxmaan cabdishakuur oo ka mid ahay musharaxiinta doorashada soo socota ee 2020-2021 ayaa waxaa shalay taageero iyo garab istaag u muujiyey beesha xabar gidir uu ka soo jeeday isla markaasina siyaasadda dalka awood weyn ku leh tallaabadani ayaa la sheegay inay bilow u tahay ololihiisa doorashada waxaana lagu tilmaamay taageerada beesha uu ka haysto inay muujinayso in cabdiraxmaan uu wado dadaallo xooggan oo uu codad ku kasbanayo isla markaasina taageero uu ka heli doono kulankii lagu taageerayay cabdiraxmaan cabdishakuur ee shalay ka dhacay magaalada muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa hoggaanka sare ee dhaqanka iyo midnimada beelaha habargidir brofesor cabduqaadir maxamed shirwac oo ah guddoomiyaha dhaqanka iyo midnimada beelaha habargidir ayaa ku sugnaa kulanka waxayna cabdiraxmaan cabdishakuur u ballan qaadeen garab istaag aad u ballaaran cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in taageerada ay u dhiganto ama ka weyn tahay midda codadka ee ay xildhibaanada wax dooranayo bixiyaan si kastaba ha ahaatee waa u mahad celiyay isla markaasina waa musharaxa xilka madaxtinimada dalka doorashada soo socoto dhinaca kale lafta gareen oo shaaciyey arrin lama filaan ku noqotay xildhibaano badan isla markaasina fajac ku noqotay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen oo ka qayb gelayay munaasabad ka dhacday magaalada muqdisho ayaa weerar afka ay ku qaaday xildhibaanada baarlamaanka siiba kuwa ka soo jeeda maamulkaasi oo asiga u hogaamiyo lafta gareen ayaa shaaciyey in xildhibaanada qaar looga xaq leeyahay kuraasta ay ku fadhiyaan ee baarlamaanka soomaaliya isla markaasina ay jiraan dad u soo dhintay oo mudan in lagu qadariyo eheladooda sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha koonfur galbeed ma carabaabin kuraastaasi balse wuxuu tilmaamay in xildhibaan kasta laga doonayo inuu xushmeeyo ehelka dadkii u dhintay arrimaha siyaasadda ayuu yidhi waxa uu yidhi kuraastan qaarkood dadka ku fadhiya waa looga xaq leeyahay dad badan oo u dhintay waa in la qadariyo laguna xushmeeyo ehelkooda xitaa waxa aan haynaa in kuraasta qaarkood in xaq weyn ku leeyihiin dad nool nin waliba waa in lagu ixtiraamaa waxa uu ahaa ayuu yidhi madaxweyne cabdicasiis maxamed lafta gareen sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyay iscafiskani waa mid adduunyada iyo aakhiradeena u fiican marka hore idinka wada shaqaynayay iyo guddoonkiina in aad iscafisaan ninba si ayuu wax u arkayay waa la kala qaybsanaa iyada oo xilal la kala raadinaya waa in aan wada galnaa hal qaanad oo ah digil iyo mirifle oo ku adag dadka kale in ay galaan hal qaanad oo ay ku midaysan yihiin hadalkani ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan uu gabagaba yahay muddo xileedka baarlamaanka soomaaliya isla markaasina ay xildhibaanadu isku diyaarinayaan inay aadaan doorasho si ay mar kale ugu tartamaan kursiga xildhibaannimo ee beeshooda si kastaba ha ahaatee lafta gareen ayaa u dhaarsan xildhibaano qaarkood ka soo horjeeda doorashadiisa isla markaasina madaxweyne farmaajo xataa qaarkood ka soo horjeeday markii doorashada la gaaray isla markaasina baydhamo la tago waxa uu soo saari doonaa qaar ka taageersan asiga iyo madaxweyne farmaajo kuwii ka soo horjeedayna daadka ayaa qaadi doona xog xasaasiya iyo dukumentiya caddaynayo musuq maasuqi ugu xoognaa abid uu ku kacay wasiirka maaliyadda bayle isla markaasina adduun lacageed oo gaaraya 7 milyan oo dollar uu ka dhistay magaalada hargeysa xildhibaanada beeshiisa ayaa dacwo ka ah wasiir bayle oo ay beeshiisa ku eedeysay musuq maasuq aad u xooggan dalbadayna in aan dib loo magacaabin isla markaasina sheegay in maxkamad lasoo taago xildhibaanada ku jira labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya uu ka soo jeedo wasiir bayle oo codsi u diray madaxda ugu sarreysa dalka dowladda soomaaliya iyagoona ku wargeliyey in wasiir cabdiraxmaan bayle uusan mateli karin beesha ay ka soo jeedaan waxayna ku eedeeyeen musuq maasuq xaggaha goostay isla markaasina ee iska cadda musuq maasuqiisa
wasiir Beele ayaa ka dhistay magaalada Hargeysa guri 7 dabaq ahi, kaasoo dhismihiisa uu iminka marayo gabagabo. Guriga ayaa ku baxday adduun lacageed oo gaaraya $7 milyan, sida ay sheegeen xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Awdal, isla markaasina wasiirka ay ku beel yihiin. Wasiir Beele ayaa noqday wasiirkii ugu musuqmaasuqa badnaa ee soo mara taariikhda inta ay dhistay dowladda Soomaaliya, isla markaasina waa wasiirka maaliyadda wax waliba gacanta ayuu ku hayaa, sidaa ayaana sababtay in uu adduunkaas lacagad lunsado. Lama oga go'aanka ay ka qaadan doonaan madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana arrintani lagu ogaan doonaa ballanqaadkii uu sameeyey ra'iisul wasaaraha cusub Roble, oo ballan qaaday in uu la dagaalami doono musuqmaasuqa ka dhex jira hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee, madaxweyne farmaajo iminka doonaya in wasiir Beele oo kusoo laabtay wasiirada cusub oo dhisaya ra'iisul wasaare Roble, taasi ayaa meesha ka saaraysa in madaxweyne farmaajo oo weli u ongol yahay wasiir Beele in adduun lacageed oo intaa ka sii badan uu ka dhaco ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdishaha markasta bixiya canshuurta dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo Muqdisho ku xirtay Maxamuud Cumar Cadaan iyo ganacsato caan ahi oo la xiriiray ururka Al-Shabaab, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xabsiga dhigtay ganacsato badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo Muqdisho ku xiran in ka badan 5 maalmood. Ganacsatada xiran oo u badan kuwa caan ah ayaa waxaa la sheegay in tiro ahaan ay gaarayaan 10, waxaana ku jira Xaaji Maxamuud Cumar Cadaan oo ah ganacsade si weyn looga yaqaano magaalada Muqdisho, lana dhashay ganacsade Abuukar Cumar Cadaane. Sheikh Cali Wajiis oo ka mid ah ehelada Xaaji Maxamuud Cumar Cadaan oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa sheegay in sababta loo xiray ganacsatadani loogu sheegay inay la xiriirto macaamil dhexmaray ayagii ururka Al-Shabaab. Sheikh Cali Wajiis ayaa sheegay in guddiga gaadiidleyda gobolka Banaadir oo uu guddoomiye ku xigeen ka ahaa Xaaji Maxamuud iyo guddiga kale oo iskaashatooyinka gaadiidka gobolka Banaadir ay ku midaysan yihiin ay isqabteen kadib ay Al-Shabaab isku dacweeyeen. Sanadahan, ganacsatadu waa ay dhiban yihiin, culaysyo badan ayaa dhanka Al-Shabaab ugu imaanaya markasta waa loo yeeraa, ganacsigooda ayaana wax laga weydiiyaa, mararka qaarna waxaa la sheegay inay aad xog ogaal ugu yihiin ganacsigooda, ayuu yiri Sheikh Cali Wajiis. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan raalli ka ahayn in loo tago ururka Al-Shabaab, balse ganacsatadu aysan ku dhiiran karin inay iska diidaan amarka ururka Al-Shabaab. Horta, weli ganacsatada xiran maxkamad lama geynin, balse aniga waxaan ku talinayaa in ganacsatada waaweyn sida Xaaji Maxamuud Cumar Cadaan, Cadceed iyo dadka lamidka ahi in si gaar ahi loola dhaqmo. Xasanad ayay leeyihiin, sax ma ahan in la isaga yeero ee la xiro, ayuu yiri Sheikh Cali Wajiis. Waxa uu sheegay in dowladda ay kala talin doonaan haddee yihiin culimada sida ay ula dhaqmayso dadka ganacsatada ahi ee dhibban si sharci loogu maro, xataa haddii la xirayo, ayuu yiri. Dhinaca kale, Amisom iyo Galmudug oo ka wada hadlaya dagaalka ururka Al-Shabaab, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug mudane Cali Daahir Ciid ayaa kulan miradal ahi la qaatay saraakiisha howlgallada nabad ilaalinta midowga Afrika ee Amisom. Kulanka oo ka dhacay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waxaa ka qayb galay taliyaha qaybta 4aad Cabdiraxmaan Fiyaale Xareed oo shalay soo gaaray caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa taliyaha warbixin ka siiyey muhiimadda ay lahaayeen howlgallo maalmihii lasoo dhaafay laga sameeyey koonfurta magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo ciidamada militariga iyo nabad sugidda ay sameeyeen. Taliyaha Amisom qaybta 4aad Cabdiraxmaan Fiyaale Xareed ayaa ku ammaanay dowladda iyo ciidamada Galmudug sida geesinimada leh ee ay ula dagaalameen ururka Al-Shabaab. Waxa aynu sheegeen in socdaalkooda uu ku qotomo dhiirigelinta iyo ballaarinta howlgallada Amisom ee Galmudug, ayuu yiri.